النوري إيه تمرك مركز ولا يسوى تصعر قاعدة تعال ليش كم عنده صعب كده توا قلب قلب في الكلام سلي اسمه مهم وحاويا وما ملك بلان أجار إيه هريمه عن دستور ملك لوي ما دستور كو وهشيس بلشو دنياش بلش دنيال بلش هذا كميدة أوكو حيسن طبعا يا كيشي هريمه عن دستور كه لكن وحا انت سكيشين وحاجي رقابة يفهمس انستيوشنال بروسيس بالحدي سين لو هيشي او دي قابك الدستور كلو قراي او قيحي دانياش الصومالي دا وحي كوي شيين فدرال استركتر كالحدي سين لو ان لو دولة لوونا ريفيو غراي اما لو دي بلو اي الدستور كارميز فدرال استركتر كنو دولة لابد اقالو بارلمان كاي مدش NCC مامرك قد لها مركز سيجار وحويسو سيي اوودي شعبك اهد ايود صو دحمر اي فدرا استركتر كدود دود اني كانان ملاشاس دستورك او قيحي دستورك ارمها دستورك اللوغة هالله ان ايو انتي كحيوبيا مامرك حقانك مركز جود بود لها يسوي اسي سييو انو ليه هاي اوود سياسية ويسوي اي تاينو قوانك جارو قابك دستورك اللو ايجي طبعا مامورك قبلكو أود سياسي وقارة أمي يلنكرو أيضو أي جوغان متليالك سعودة شعب قبلك هادقن متليالك سعودة شعب قبلك هادقن باوحي فرديان فدرال استركتركي هي ذي الدولة دادحة أهايني دادك أيو متلان ودار ربيتانك دادك أي كانان قرياش الدولة مركا مرها داد درسة متليال قولياشي دولاد اللي حفر ليا مامولك قوالك كوهارينو يرادو ماي إمام متلان أما مقادة كران حدان عنو مركو هربان عن قيب كاهين أما عنو كو قنعين صح معها أرفي أعانا صح معها سياسيين صح معها يعني مامولك أسوح هيدينو administrative كو إكاهدو هقان كاسو لكن political representation كدد كدقن بدلان أما مامولك لبا وحايس كلمة تلياشي فرليا لابد أقل برلمانك أيجي أهد هدي وحياة الدستور كوجرة هي اللي بعد كويه ضد جار وشعب الصومالي كمدين الدفاعان طبعا شعب قوامد لابد شعب معه شعب قوامد لابد شعب مع شعب الصوماليات وهل شعب مركا إمام الجار ما أورنكر شعب جار أنا أقول ليهم ودوا ذياهم دفاعية شعب في الصومالي ذكره تام مارس كليو مركا تانو حصل الدور كمامرك حجانك بقول مركا أوقاته أنا ها قواني إني يسمونني ولو عندما يوين بحكم سمينا يعني مثل ياش لو صدر قول أحد قول ياش الدولة ده فدرالك مركا سد هذا قدر مركا أكتب أنت تاني بقول لنا ويجري دون توين يجري جرتي تقوينه فاكتر قوينه حاوي أنا إن قابك فدرالك ودي سينه دان دبلو إيجين أو federal member states كأيضاً نقول administrative rather than political entities لسي من دولة ده بروبين كان هو تجناد دونا وسؤال اللي محمد مختاره وما حسنت هاي ورالكن محمد مختاره إن هالك قاضي بانكيرا إن هذا رالي إن أرتا عبد الرحمن لجو وما حسنت هاي هذا البيكرة قاضي بكورنا هي madama mamulada kala dawladda ay ku raaceen waxa ay rabto in Puntland waa inay ku raacdo fikir dawladdi ma aha runti federalism saama shaqeyso anagu waxaan deganahay meel wadan waxaan deganahay federalism ah in federalism ku waxa uu shaqeysaa gobolka meesha jiro awooda waxa jira ay u geysay u leeyeen awooda dawladda kala dhaxay marka waxa jira tartan siyaasi ayaa jira oo lagu tartamo arrimaha siyaasadda iyo qeyraadka iyo in markan oo maamulka meesha ka jira ay ku tartamaan waxa lagu heshiiyay oo ah dastuurkana Puntland waxa ugu dacwoonaysa qodob waxa jira afar awood ayaa loo ogol yahay dawladda dhexe oo ay ka mid tahay difaaca iyo monitoring iyo immigration iyo arrimaha dibadda wixii kalena waxa ku qoran marka in laga heshiiyay si wada ogola sanadii barkii la soo dhaafay Puntland waxay leedahay ka heshiino qeyraad halaga heshiiyo awoodaha la kala saaro oo halaga heshiiyo qeyraadka canshuureynta isku dhafta ciidamada garsoorka bay lahayd
marka fikirka oranaya Puntland waa inay dawladdu waxay rabto ku raacdo een waxa maamulada kale ay suubinayaan een ayadoo weli Puntland ay tahay maamulka dhaqaale badan oo kan horeeyay maamuladan hore oo dastuurkaana wax ka soo dhisay dastuurka markii dhisayayna sabab danihii ay ka lahaayeen iyo qodobadii ay u daneeyeen ku tirsadeen macnaha fikirka waa iska waxa weeye fikir uu lagu duray maamulka meesh ka jir inkastoo de maamulka qudhiis oo qaladaad badan ay galaan oo ay in markan oo qeyla dhaantaan iyo goodiska ay dhahay mar walba waa gooyna mar walba xiriirka dawladda u jireen gooyay ma dhahayaan xileen dawladda xiriir ku jireen halka marka ii qaba intaada ay dhalinyarad ku noqon haddii dawladda ka keentay hadalkayga macnaha waxaan ku siinayaa macnaha waxaan ka wadaa federalism-ka sa u shaqeeyay Soomaalidu ma fahansan intooda badan federalism-ka een governor-ka hadda Minnesota kale awoodo badan buu leeyahay oo aan loogu tii karin hadii awoodaha marka ay isku qabsadaan een governor-ka of Minnesota kale iyo dawladda dhexe ee maxkamad bay isla aadaan marka anagu dastuurka maxkamaddu u dhahay hal la sameeyana lama sameeyin oo meel bay noo taala een wixii kale inta waa isciirsi oo een Puntland dastuurka bay leedahay anaga halkaas aan ku saxannahay dawladduna waxa wad u maleysaa inay leedahay dastuurka aan tuurno oo aan bedelno marka dooda halkaas ay taala Cabdiraxmaan oo een maya waan ku fahmay hadaan aniga iyo adiga iyo maxamed muxtar iyo laba kale ka soo qaba ragga meesha ku jira aan heshiis ku galno in anagoo siman aan wax issue-na wada qoseeyo si siman aan uga doodno intaan miiska dhimaano heshiiskii aan ka wada doodnay roolis hore aan ugu heshiinay anagoo tixgelinayno heshiiska marka natiijadii aan isku raacnay badankeenno haddii maxamed muxtar uu diido dibadda uga baxo managa khaldan mise maxamed muxtar baa khaldan adan ku diinaya may anuu waxaan qabaa maamulada iyo dawladda dhexe ayaa wixii lagu heshiiyay ka hor imaaneysa baan qabaa anuu fikir noocaas qabaa may de logican rabaa inaad u qancisido logican rabaa ho markii institution ka leeyahay federaalka waxaa lagu heshiiyay roolis dastuurka roolis oo qoraya madalba u sameeyay looga dooda arrimahan federaalka baarlamaanka buu siiyay legitimacy wax ka bedelid arrimaha dastuurka hay'adahaas oo dhan dan kama lihi laakiin aniga waa in si gaar tayda loo tixgeliyaa logic ahaan adiga ma kula qubanta ma ilmo qubana waa qalad laakiin marka hore kumaan oran baba macnaheeda inta kale hadda israac way khaldanta kuma dhigan waxaan ruuliska lagu heshiiyay hadaan ruuliskaasi jiri lahayn garbay u leedahay iguma dari laakiin Cabdiraxmaan oo madasha NCC ruuliska lagu heshiiyay kuma jira madal lagu wada tashtoon baa ayadu ninkaas Soomaali activist hadaladaada kugu soo celiya waxa ku jirta Puntland inay rabto in dib looga doodo maxaa la yiraahdaa khayr qaybsiga isku dhafka ciidamada iyo waxaas oo dhan 2018 waxaa jirta shir ay Puntland ku soo saxiixday 18,000 askari oo la iska rabo 3,500 ayada ay ku soo aaday ayna soo saxiixday soo ogolaatay mana aysan fulin arintaas dawladda federaalka doodaha laga qabana waa doodo ayagana u baahan dadka u doodo Puntland oo aragtidooda ku hadla inay ay soo jeediyaan waxaan rabaa horta inaan siiyo horta waxaan la joogaa aqoonyahan Cabdirsaaq Xasan waxa soo qabsaday Puntland markaa dooda markii hore waxa gees uga jiray walaashay soo qabsaday dunyo qali xumuudan ku gelinay hoos u dhigtay kadib ma aqaan waxa uu dhigtay muudka ku furmay dunyo soo dhaw waxa timid dunyo oo reer Puntland cilon oo reer Puntland daqbinaal oo reer Puntland waxaan rabaa dooda reer Puntland in ayaga ay afkooda ku hadlaan doodoodana ay soo jeediyaan aragtida arintan ay ka qabaan ay sameeyaan intaana marka adinka idinsiin waxaan rabaa horta inaan kelmad siiyo aqoonyahan Cabdirsaaq Xasan way Cabdirsaaq Xasan oo muddo la joogay arintan ahna qof siyaasiyan iyo aqliyan heavyweight ah oo mar walba ka hadla sida ugu haboon ee waxaan loo sameyn karo Cabdirsaaq Xasan soo dhawow subax wanaagsan waa subax waa early morning waaye halkan waa 6 by the way hadeera la tuktukaday saacadan maxaa la soo jeedaa maxaa sidinka waay waxna
سؤال لأي شيء بقرية ما هو حلقة هذلية مثلاً هذا إلى هرت بلوه سنافسنا وأنا فعلا إني إنه نعدد واحد كده حياة ربنا إني واحد كوضع حلان وحيسوي ماذا نأتى واحد أيه كده حياة أنا ومركب ضد ديان هوستيجرين عادي كنا أصف هيف ويدوه سياسة ده كل جيران كوي يرني عرقت ده عبارة ده وأنا رجعت وأنا قلت تواصلنا قطع بلوه حي كلته هاي عادي كنا قاب كوجها بون الله حليك رأنت عن أنت أنا سلادي بقى لعدي مركب دين كده جاي سلادي بقى لعدي ماي وأكت هاي وحليادي قدن بيسيو حمالان مركان صون نقودينا واكون نقوم اي هرددي وحاد او ملاين ميهاتي كذبين سايحان ايو ناو واركي او حماشي كقرن محالي راه دا بنتلان يدستور كمحاكي قبكرت بنتلان واهذا الشي واهذا الشي واهذا الشي واهذا الشي waa mudaharaad ay waraaq bay soo saartay isoo raamin wasiir bay qoraxda keentay mid kale qoraxda keentay asoo soo fort so far no waxa la leeyahay Puntland mowqifkeeda ma naqaan baa la leeyahay dawladda dhexe sidoo kale way hadashay markii ugu dambeysana baarlamaanka ka hadalsiisay Puntland waxay leedahay so far waxa sheegaysiin ma naqaan niyo difference commission yaa la waa difference political wa difference political oo after which wixii ka dambeeyay samaysayeen macna ii sameeyay wa doctor Puntland iyo Hassan Sheikh isku ma fiicna Hassan Sheikh macnaha administration ka Hassan Sheikh isku ma fiicna laakin Puntland iyo administration ki farmaajo isku ma fiicnaayn laakin de Puntland iyo administration ka Hassan Sheikh horena isku ma fiicnaayn nimayho ma waxa dawladda federaalka in essence in its generalities ye Puntland dhexya la kala guraya mise waxa la kala guraya every day ilaa cusub soo kordha shalay baa la isku qabsaday lacag daraad baa la isku qabsaday airport maanta la isku qabsaday dayurad shalayna waxa la isku maanta waxa la isku haystaa dastuur saadan mar waxa la isku qabsanaya canshuur waxa ku la isku qabsan doona qaad waxa ansoor aan soo fort ma ay tamada single ka oo single issue ga oo maalin maalin soo dhaxmara dadka oo caawa taagan baynu difference ka ku soo ururinaa mise difference ka waxaan ku soo ururinaa sidiisa ballaaran oo dhaqan la'aanta oo siyaasiga aru ma arko debate ku saabsan overall difference ka meeshaan yaala ma arko waxaan arkaa qofku wax walba oo uu jiray in la xaliyay buu qaab u qaba mana xalisna way hulaaqaysa dastuurku marka waxa weeye politically hadaynaan heshiin dastuur sameyn macna ila male aniga politically heshiin ma ahay waay hadalku that's where it's coming from Puntland political difference bay la leedahay the central government political difference bay la leedahay of which central government ku gar ku yaalan karto haddii la rabo Puntland gar ku yaalan karto laakiin garta hadaan la qaadin miya la og yahay yaa cid leh waxaan Soomaali u shaqeynayn baan ku sheegayaa Soomaali waxaan u shaqeynayn every problem yimaada sidii laundry wasakha in kale carbon costs kale iska galiyo hadana laundry kale ka wasakho bi carbon costs ay galinaysa at the end of the day gurigaagi carbon ka dhar wasakhi ka buuxa waana soo wada uraya war waxa fiican hadii arintan honest laga yahay in ever since Soomaaliya ay samaysantay wax walba naga halaabay iyadoo qabyaa ama aan la sameyn aan qarinay oo armaajada gadaal ka tuurnay
si fiican oo dal loo maamulo maaha arrintan dastuurka ilaahay haddaan ka baqayo puntland inta soo baxdo dalka dastuur loo samaynmaya inay tiraahda maahayn laakiin again mushkiladda arrimayn dastuurkaba ahayn ee ay tahay overall political difference ka yaalla war one is for all waa in laga heshiiyaa nooca federalismka la qaado dalka dastuur wuu lahaa moogta well fiiri weliga ayma arkaysa anoo semantics ku doodaya waa tahay ma aha anoo ku doodaya aniga architectonic levelka at the political schemeka of things baan ka doodaya arrintan ah he said she said waa ku wareerayna he said she said waa dabaqyo laisla raadraadsanayo you can never win in this kind of a thing aniga arrintan itemka markay iga leexiya laakiin dalku wuxuu u baahan yahay process waxa lagu jiraa la yiraahdo nation building baa lagu jiraa nation buildingka waxa concurrently la socda ama gees socda waxa la yiraahdo state building dastuurku waa the centrality of nation building nation building processku marka dastuurka kaliya maaha nation building processku waxa weeye waa dastuurka iyo waxa uu qorayo iyo federalismku soo wado iyo khayraadka uu kala qaybinayo iyo ridingska dalka loo qaybinayo iyo constituency-ga aan u kala bixi doono iyo constituency kasta powerka ay yeelanayso MP-yada ah that is a political agreement nation building waa political agreement political agreement kana waxa vehicle u ah dastuurka anu waxaan qabaa Puntland iyo dowlad goboleedyada oo idil dowladda centralka ah political agreement ha la galaan that political agreement meesha waa ka maqanta saasaan qabaa dowladda waxaa laga rabaa national political union national federal union national federal agreement waxa rabtidu bixi policy ah inay soo saarto oy ku wada cadahay jurisdictionada governmental jurisdictions ku wada cad yahay oo la leeyahay these are the spheres ki la isku raacay inay federal member states ku ka cayaaraan and these are spheres ki la isku raacay inay ka cayaaraan sariyadii state-yadu dhan ay haystaan laakiin nation building ka item item ha u soo bixinina ma shaqeynayso it doesn't work macnaha maanta kale igala shaqeey sidan saada mar kale igala shaqeey sidan fiiri ana waxaan ka imid meel ila Canada Canada ka imid waxaan ka soo tagay iyadoo lix maroodi oo Afrika laga keenay la isku haysto ma federal jurisdiction kay gelayaan mise state jurisdiction la isku haysto oo 10 sano la settle green way oo Alberta ay volunteer gareysay inta go'aanka laga gaarayo maroodiyada anaga sii korineyna Alberta marka maroodiyadu waa the custodian of the elephants iyadoo jurisdiction kii go'aanka laga gaarin oo maxkamadda sare la isla aadeeyay ay ugu dambeysay isii waraami marka bakararaysa dal federaal sidoo u shaqeeyo wuxuu u shaqeeyaa marka aad afar elephant Afrika ka soo gadatid waxaad ku doodi kartaa overall conservatory clauses kii lagu heshiiyay oo ahaa animal sanctuary-ga iyo reserve-ka dhulka ah oo la ilaalinayo habitat-ka iyo animal maxaliiraha iyo plants-ka meesha ku jira la ilaalinayo maadaama jurisdiction-ka federaalka la siiyay tabaroodiyadu laguma sii dayn karo barafka Canada waa in meel la geeyaa soo maaha meeshiina waxay u baahan tahay jurisdiction kee waa is it the federal fiiri marka federalism waa perpetual muran waa muran joogta ah laakiin academic ah laakiin very stimulating ah wuxuu baahan yahay degree of goodwill hadda waxa u malaysaa federalism iyo constitutionalism-ka inaynu arsenalkan soo gadanay uu ka mid yahay macnaha siyaalahan AK-ga iskugu eriyano iyo tangiga iyo BM-ka iyo Zuga siyaalahan iskugu eriyano baynu constitution-ada iskugu eriyanayna iyo article-adiisa war qabiilkan dib u dhacsan oo Soomaaliga la yiraahdo oo primordial-ka ah dal maamul baa la yiri ceebtiisii baana loo tegay
waxa sameynaysan marka wax kasta baa jirto constitution making Puntland kama horuman karto laakin lagama tashan karaan iyadoo kama horuman karto ogaada marka ina isku qasbantiin iyadana lagama tashan karo dal Soomaaliyeed baan dhisayaa regionada Soomaaliyeed baan ka tashanayaa ma shaqeynayso and I don't think in a mowqif ka dawladda tahay waxaan kaloo idin shaqeynayna hadda reer Puntland tihiin markii nationkeena la sameynayo process ka sameynteeda baan ku gudbanahay waxaan ugu gudbanahay danti Soomaaliyeed maaha ee dan Puntland baan ugu gudbanahay the only reason I Puntland process ka sameynta dalka ugu gudbanaan karto waa dan Soomaaliyeed maaha dan Puntland waxaan rabtaa inaan Soomaaha Xasan markuu saameeyay iyo Saciid Dani markuu saameeyay labada kee khaldana iyo kee saxsana halkaas oo socotaan Soomaa debate kaas kamid maahay anigu That's not my Maya waa ma santa intaan noo sheegtaa banaga badan ba anaga naftirkeenu uma aanan socon inaan ilaahna hebel ba saxsan iyo hebel ba khaldan anagu waxaan rabnay to move the argument from alabti aad sheegto AK47 ka loo soo qaadanay constitution mada to an stimulating argument oo horta hore anaga danaanaga wada dhacayso waxa isku kaana keenay and we need actually to understand what's our problem why is it was ku tolentina has bully garaynina don't bully us was ku tolentina bis bis soo ma santa bis akho ana ma si amis to win sbatin hipka iskaga tolan laba cunug oo sinta iskaga dhigaystay ku dhalay sabax samayne what are you going to do waana kala qashada naxtar geysan naxtar la taayso I don't think so waana isku dhun kada bartid hadii kale was qalaabaya adiyad oo baad santa abdi saqo xaraba ma aad oo maad santa inta contribution ka gada personalka oo dadkan iyo mowqifyada kala qaateen iyo wax soo kala saasareen dad kale la aad min fadlak wa baad santa may thank you very much waxaan rabaa horta maxamediyadan rabaa inaan raali gelin aan ka siiyo een debate ka horta ma sii wadi karno aniga naftirkayga suurtaydi waa la joogaa waxaan rabaa duniyo reer Puntland aan seenaa hadda intina kale I want you to listen waxaan ka bilaabaa duniyo gabar walaasheen waxaan ka bilaabaa ilona ku xiga deeq bin ala ku xiga si ay doodu fairness square u noqoto maxamed waa ku siinaa haboodin waxa idinka codsanaa adinkana ina walaalayaalo ay isoo gaabisaan in aanbigu anaga aan ixtiraamaysan adinkana aragtidiina aan rabno inaan maqalno maxamed maalin waa soo dhex gali kartaa maadaama dunida ay tahay gabadha kaliya haddii nala joogto oo aan hadlin gabar caaw qolka sama hadlin waxa iska la walaashay dunida ciloon deeq binaale saasaan qowdeena insha Allah ta'ala kadib maxamediyada oo tii maxamed oo tan ma ku faari karno ha maxamed maalin waa inta si dunida qaadan waxa rabaa waxaan soo reeyay waxaan soo koobay Cabdirsaaq een point muhiim oo sheegbo ah een in la kala calaamadeeyo awoodaha aan isku qabsan een heshiiskii December-na kamid ah kala qaybinta awoodaha si fiican loo soo kala dhigay state walba awood oo state ka awood u leeyahay maamul goboleedka dawladda dhex awood ay leedahay waana midii maamulada loo qaybiyay oo Saciid diiday waa atashaan ka soo sameynaya marka jawaabti laga sugaayo January wuxuu ku soo jawaabay habka dastuurka loo dhameystiray aniga iyo dawladda dhex u baysaa inay ka wada hadalnaa marka halkaas aan isku hayaa iyo hawshan anaga ino wada taala iyo nooma wada taali aniga oo budlaan ah iyo dawladda dhex bisi u taala waa maasanta dunida ku soo adaamud duri ku socdo een urwaadi salaam salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh een horta ani hal commenti iyo hal su'aalan qaba hal commenti waxa weeyaan Saciidan iyo constitution ka Soomaaliya ani waxa aaminsanahay inuu Saciid u ordeyn constitution la bedelay iyo xaq dastuur Soomaali iyo dantiisa ayaa meesha ku jirta waxyaabaha la bedelay waxyaabo isaga taabanaya ayaa ku jira doorashada 2026ka oo kale marka dagaalkiisa iyo meel isku qarintiisu waa taas galgalashadu halkaas ka socota macallinu wuxuu ku yeeyay dadku wareeriso ku xiro markuu wuxuu rabo waayo marka arintan arin Soomaaliyeed ma aha arin shakhsi dan leh iyo damac kursi leh uu ka dhex arko weeyaan marka taas uu diidan yahay uu rabaa in isaga wixii uu rabay isidii uu rabay u dhacdo weyn lagu soo dhacdo example Puntland baan noogu filnayd markii doorashada dhacaysay
tan labaad su'aasha waxa weeye oo Luungo hadlayaan soo galay waxaan weydiin lahaa Puntland way jirtaa wax looga qaldan yahay anaga as Puntland dar ahiseenayno waxa weeye Soomaaliya waa Soomaaliya waa 7 hal calan iyo hal dhul iyo hal bad iyo hal dowlad bay leedahay maxaa keenay Somaliland oo aan waxba ku darsan contribution wadanka inay waxeeda miiska u saaran yihiin iyadoon hadlin hawadeeda xataa haday ku qaldanto aan ciqaab la siin maaliyadeeda miiska u saarantahay jagadeeda miiska u saarantahay Puntland oo iyada dhulbaaxad ahaan ka weyn tacab ahaan gelisay Soomaaliya tacab loo haystaa xoolaheeda iyo deeqaheeda oo lulemay hadaydan sameyn li helaysaan oo loo siyaasadeynaya su'aashaas ninkaas aan weydiinay anigu waan ka baxay Hay Cabdiraxmaan Luungo su'aal ay ku weydiisan baa dunyo su'aasha aan u daynay de dad gaar ku socoto waxaan aan la isku sameeyay inuu yahay ya duutiin Puntland ma dawladda baa duutiinaysa hadii su'aashaas dawladdu ku socotana de anigu ma hayo afeenka dawladda laakiin assumption ka dunida ana aad ku ixtiraamaya ka duuleysaan mooda flaws inuu ku jiro ah Soomaaliland regime breakaway ah joogo laakiin bulshada Soomaaliya Soomaaliland deganeed material bay ku leedahay dawladda dhex aan materialashu sida Puntland bay material ugu leedahay dawladda dhex aan de qaabka Soomaaliya ku heshiisay awoodda loo qaybsanay iyo qayb ka yihiin hadii resource la qaybsanayna de shacabka Soomaaliya meel kasta uu degan regime dawladda taageersan iyo mid diidan baad ku hoosnoole garab u leeyahay wixii Soomaali ka dhaxeeyay inuu ka helo saamiyadiisa aan waxa uu galo miyey wax Puntland ay gar u lahayd oo dood hadda dastuur markii laga tago material oo tangible oo dawladda dhaxay halka degelis hadii jirtaa ama jirtaa ma oranayo laakiin waxa uu mahayo sidoo kale Soomaaliland in resource ay gar u lahayd laga jooji ama la siiyo xogta xogtiida aanu mahayn mana baadi goob laakiin basically dawladda meesha taala waxay ahayd dalkan ma hal shacab aad degan hal shacab aad degan yahayna shacabkaasi metelyaasha metela ee danahooda ka doodaya waa kuwa haddii ay yihiin kuwa federal structure ka jooga ee dood federal structure ka hal keeno doodaha laga dhex doodo ama ma aha federal structure ka maamulada jooga iska la dooda marka federal structure ka daaqada laga saaro waa in baarlamaan u sameysanayna hadii ergadii la soo dirsaday wili la daba joogo oo go'aamada ay qaateen ee shacabku ma tili karin anuu halkaas aan ka iimaanay waa soo celi waa maasanta haye cilon waa maasanta maxamedow aad baan di salaamaya adinkoo dhan gaar ahaan professorka aad u salaamaya iyo hadalku professorka dhawaajiyaan aan daba galiyaayo wuxuu yiri waa la ii adimay masajidka aadaya ana waa la ii adimay masajidka aadaya marka idin soo laabanaya waa baad sitaa haye darbina laaw darbina la soo dhow salaam alaykum raxmatullahi barakaat maxaa muqtaar waa ku salaamaya waxaa la Soomaali activistana aad aan u salaamaya saaxiibkay maxamed maalin wada cabdirisaab iyo qiyaarta kale aad aan u salaamaya walaal dunida iyo maxamed iyo Luungo iyo maxamed iyo maxamuud kale iyo kulli dhamaantiin iyenta akhyaarta hoos joogta aanay ka gaarin maaragtay magacyadood niyo waxaan ku taarantaa maasanta platformkan waa ku maasantahay muhiimadda waxay tahay wada cabsaad oo ciir 6 in the morning maxay in soo jeediyay wada cabsaad adiga microphone iska fige all in the morning subaxaga iska qaado taas waa kafta niyo waxaan rabaa inaan iraahdo aniga horta meeshaan niyo demoktaay hadii moqtaay lays indhatirayo oo maaragtay indhaha la iska hanjeynayo waa meesheeda moqta oo laga dhigayo meesha inaysan dood oolin dood way taalaa dooda dawladda federaalku ay dastuurka ula ordayso dood ka soo horjeeda jirta laakiin de si cab bay u sheegtay waxa tiri ma dhageysanayo inuu joojinmayo haddii maxaa la sameynayaa marka doodaasi ma jigdhow maxay tahay dooda ay Puntland qabto siyaasiyiintii iyo madaxdii hore ee dalkan iyo qayb ka mid ah ay qabaan eliitka Soomaaliyeed iyo inteenan golayaashan joogta
qayb ina kamida ay qabaan waayo moqti kadan leenahay de dood kale ma jirtee tan Soomaaliya jirtee dawladda kaliya ee federaalka maxay tahay marka dooda kale jidda dooda dawladda qabto waxa weeye cidda iga soo horjeeda u joojinmayo intayada is ogol wixii aan soo saarnay baa lagu soconayaa dastuurka inta annagu aan rabno sida aan u shaqeynayno baan ka qaadanayna inta kale u joojinmayno dooda kale waxay leedahay dastuurka inoo garnaqaya dastuurka ku qoran tahay garteenno dooda aan qabnana way cadahay Puntland warqaday ku soo saartay madaxdi horena warqaday ku soo saarin maxay tahay dooda taala meesha dooda taala waxa weey dastuurka qabyo aha waa la isku raacsanaa jamhuuriyad federaal ah jirtay ka kooban dowlad federaal oo afar awoodood leh iyo isteediyo iyo laba gole oo baarlamaan ah soo hadda grand mis shaqana la kala lahaa waa la kala madax banaana dastuurka in la dhameystiro inteena soo isku xiran ma na diidanayn laakiin dastuurka baan waxan ku qorannay oo aan isku raacnay qaabka loo marayo in la dhameystiro iyo waxyaalaha u baahan in la dhameystiro oo qabyada ah iyo waxyaalaha inoo dhameystirona aan dood siyaasi wali ka taagnay waxa ugu waaweynaa khayraadka dalkan in laga heshiiyo caasimadda dalka in maqaamkeeda laga heshiiyo in maaragtay ciidan qaran ee dalkan ka jira in lagu heshiiyo siyaasad ahaan looga heshiiyo awoodaha ay yeelanayaan dowladda federaalka iyo dowlad in la kala saaro oo la kala saaro ilaa waxa jidhay in la isku qabsanayo waxbarashadii iyo shahaadooyinkii iyo maaragtay shidaaladii iyo khayraadkii iyo canshuurihii waxaas in laga heshiiyo maaliyadda dalka saad garan mis doodaha ugu waaweyn ee dastuurkan oo qabyada waa kuwaasay ahaayeen kuwa halaad xagee la maraya cutub dhan baa loo sameeyay cutub 15 yiraahdo infrastructure iyo institutions buu dalbanayaa si loo dhameystiro dastuurku hala dhameystiro institutionskaas kadibna hala amba qaado doodaasaa jirta oo ka soo horjeeda dowladda dowladdu maxay tiri madasha qaran baa war soo saadhay ha loo bedelo hadal dastuuri ah dastuurkuna wuxuu leeyahay madasha qaran waxa ay soo saaraan sharci ma aha waxa ayna ka shiri karaan waa golo fulineed arrimahooda fulinta ee isteediyada iyo federaalka arrimaha fulinta waa hal hay'ad moqt hal hay'ad fulineed waay madasha qarani siyaasadda fulinta ayay mas'uul uga yihiin dalka dhinaca federaalka iyo dhinaca isteediyada waxa ay soo saaraan sharci ma noqonayso sidoo kale waxa ay soo saaraan qaanuun ma aha dastuurka akhfaraya oo ku qoranta heshiisay gali karaan laakiin madal loo yeelayri madasho waxa ay soo saarayaan iyo kulamadooduba waa inay noqdaan iyo waxa ay ka heshiinayaan consensus waa inay noqdaan moqta wadar ogol wax yiraahda ma fahmaysa maxaa laga wadaa marka halaga wadaa wadar ogolkii hadday qola ka maqan tahay waxba ina ka dhiman ee aan istaagno ane istaagno ma khayr ba mise khayr ma aha mise qoladaana khayr darar rabta wixii la shideynayo de anaga nooma taalo moqto laakiin wixii lagu heshiiyay dalka u qorna siday ahayd waay laakiin dawladdu waxay tiri anagu sida aan rabno intana ogol baan dhageysanayna horey baan u soconaa infrastructure ka lagu dhameystiray dastuurka iyo institutions ka u dalbanaayana annaga wixii noo dhisan oo iyo wixii noo jiro marka aan haysanana waa isticmaalayna waxa kalena u joojinmayna horaan uga soconayna taa marka doodaasi horta waa doodaas dooda Puntland qabta weeye dalkan hadii midnimo laga rabo hadii laga rabo wanaag hadii laga rabo dal burburay oo soo kabanaya oo jamhuuriyadiisa la dhisayo oo vulnerable ah oo aad u jilicsan oo waxa weeye political differences iyo maaragtay mistrust badan dal uu ku dhex jiro waa marka dooda halka taala ee siyaasiyiinta waaweyn ay qabaan ee Puntland ay qabto waa dood ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
رجال حمسة وزيرة دي حمر كهلاي ما ركتي قلياشة آدن مدوبي ما ركتي قدونك بارلمانك ودودك سهر جيدة سحنان طوضة قرطوضة يا قلي لها استيدك يا فدرالك عدايس قبطان قرطوضة واحد قلي لها تستورك أو قلانا يو waxa jirta maxkamadda dastuuriga inay jirto gartooda iyada galays labadooda doodooda dhigisanaysa go'aan oo ka soo saareysa maxaa loo dhisilaya in la dhiso infrastructure ka iyo institutions ka u dalbanaya dastuurka dhameystirkiisu waxa loo baahan yahay laba gole golayaasha baarlamaanka way ino dhisan yihiin maxaa kale loo baahan yahay golaha wasiirada heer federaal iyo heer state labadooda way ino dhisan yihiin maxaa hortaagan marka loo dhisilaya taas halkaas aan uga tagayaa marka waxaan anigu ku soo ururinayaa warkiga anoo dheereeyay raali in ka gelinaya mid kale lagu soo celceliyo mid aan kale lagu soo celceliyo waxa weey representation ka washarahaadu u baahan yahay representation representative yaa aniga imatala matalada sidee ku imaanaysa qofka imatalaya suuqa haduu inta qof ka tago oo uu yiraahdo ana matala ka war ma matalad saha maya waana anigu dirsadaa waana aniga iga haystaa waan anigu ku qanacsanahay asaga iyo aniguna aan jiibta iyo jaanta isla helayna oo mataladiisu markaas ay sax noqonaysa very simple example waxa ah safiir baa dal dirsaday dalkaan u dirsaday iyo dalka loo diray baa isku dhacay dalkii safiirku u fadhiyay wuxuu yiri anigu xiriirkan u jarayaa waana ka soo horjeedaa wuxuu u gaarayo safiirkii dalka u joogay representation ka u ahaa baa wuxuu yiri war dalka ana matalay nacnacdiisa inta iska deysaan أنا متله هري أصعد سفيرك يوحد للدولية دلك أنا متله دلو أنا تشوجه دلك دلك أصلا أنا كصعد أنا جيد جيسو محل مدا أقل سرائي بحالكي كيمد استيدي هذا هدو استيد كي دوت قبل أسجل لامي جتاعين يهاي قف كم متله ما أران كره أنا متله إيه محل صحة وح صحة وردت كي أدم تشوكو لامي جتاعنا دوت بيقانه walaalow ama soo qanci oo orod la soo hadal tafadhiga ka kacdi ama dee annagu waxa weeye nooma soconaysee qayb bay nala leeyihiin maxaa xal ah marka waxa weeye representation ki sharaxaad uu baahan yahay mid sharci ba political representation ah mise waa mid legal ah oo dad soo doorteen marka aad iyo aad baa maasantii waan ku dheeri aad iyo aad oo maasantaa hadii aan finaal horta waxaan rabaa laba maxamed oo aan ku tacdiyay jismid uu baxay waxaan ugu dambaysiinaa ninka la yiraahdo maxamed aan jaamacaa rabaa inaan siiyo saaxiibkay cabdullaahi abukaata cabdullaahi soo dhowo iyaaska hoos uga jeeda iyo horta siriya horta what we need to know inaan dalkan oo naga wada dhexeeyo and what also we need to know haddii challenge iyo faraha indhaha in la iska geliyay iyo hadday noo shaqeynayso mar hore noo shaqeynay wiliin marka inaan ku kulaanka ka baxna cabdirsaaq uu sheegay oo ahaa ceebtii qabaa'iladeena loo tagay inta administration loo dhiibay leer ismaamula waan ismaamuli la'yihiin waa failyar annaga dhan nagu wada wajahan marka waxaan rabaa inaan siiyo maxamed n jaamaca rabaa inaan siiyo kadib abukaata cabdulaasigaala ku xiga su-aashii dunyo oo ahayd maxaa budlaan wax looga hortaagan yahay dabcan wasiir xaange oo budlaan ka tirsan wasiir dowladda soomaaliya ahna kambeenarkii hore oo siciid denina ahaa wuxuu sheegay siciid cabdullahi deni dhaqaalihii budlaan loogu talagalay inuu diiday gebi ahaanba dabcan meeshaas waxaa ka muuqato xataa sportski inuu dhallinyarada soo diri waayay wax walba ujeeddada ka dambeysana ay tahay inuu siciid diro signal ah in dowladda soomaaliya iyo budlaan ay isku dhacsan yihiin ay tahay in lagu soo baxo arrinta kaleo hadda walaalkay deeq oo hoos sheegayna waa sax horta waa in wax laga heshiiyaa oo qodobada laga heshiiyaa dhammaantoodna waa laga wada heshiiyey maxkamadda dastuuriga ah waxaa hoos imaanayo federaaleynta garsoorka oo ka mid a labadii qodob oo siciid cabdullaahi diid inuu saxiixo marka horena waa looga soo heshiiyey marka waa mahadsantihiin dabcan madasha way leedahay heshiiska oo dastuurkaas siinayo inay wax ka heshiiyaan laakiin baarlamaanka ka sarreeyo oo sharci u bedelayo sharciyeynayo aragtidoodiina waa wada diidayba waa ogtahay hadda oo wixii ku heshiiyoona lama wada qaaday marka waa maadsantaha maxamed naga raal noqo hadaa nagu tacdiday soo dhawo
ما دم لا وما تسنتي إنه كلي هل أرينا إن مالها كلا قبيم بعد سميسان أو إن هذا ركتدا وضع رورسان أو تذكر فكر كل الدوين هذا سك إنتان سينا أنه قن ماركتي سيدا مالها كلا أنقى رجنا هل دنا عونه وحريحية أرتا إن سومالي ذو ويستشي لبضم بعد عي ليسكم ديدنا iyadoo haddana saay isu dishay kala maarmo weeyday waxbay ku heshiisay waxay ku heshiisay nidaam federalism inay qaataan laakiin wali kuma heshiinay nidaamka federalismka ma mid ay wax ku kala badsanayaan ba ma mid qaar kood na wax gooni asiinaya qaar koodna wax aan wax ka dhimaayo oo iyagoo wada siman oo wada isteediya haddana wax ay u kala rooyin dooda wali meena ka wada hadlin waana doodaha ay dadka qaaday masuuliyadan ilaa hadda ay ka cabsanayaan waxa kale lagu heshiyay nidaamkaas federalismka in wadada loo maree awoodaha lagu qaybsanayo oo ahaado qaab qabeeliya waa lagu heshiyay wax badan ba ku soo hagaagay dhibaato badan uu keensaday laakiin maanta Soomaaliya markii la eego meeshii laga soo baxay runtii day qofki gudaha tageen uu arki karaa qofka kasoo shaqeeyayna uu ogaan karaa wax badan oo badan ba hagaagoon la dafiri karin tusaale hal sano ka hor iyo maanta wasiirka maaliyadda ee maamulka galbeed baan wareystay 35% buu dhaqaalahooda kor u kacay sanadkii hore iyo sanadkan kaliya inta shabaabka laga xoreeyay ee nabadgelyada helay dhaqaalahooda soo soo kacay wax badan ba marka u baahan ma aragtay inaan isla fahanno meeshan ka nimid meeshan taaganahay isku mid maaha laakiin waxaan moodaa leadership-kii dadka soo mariyay inay maanta aynan isku meel joogisay wax u qabanayaan Xasan Sheekh Maxamuud waa nin wax bartay oo wadankan madax ka soo noqday san waqtigiisii hore iyo waqtigan markii loo eego he is more committed inuu wax dhaqaajiyo more democratic in wax la qabto dadkan iyo deegaankan dhagax loo dhigo dawladnimo because dhagax dawladnimo ay Soomaalidu dhigtay oo ku heshiisay boqolkii sano u dambeeyay ma jiro waxaan hadda dani laga rabo iyo waxaan Xasan laga rabo ba horta Soomaali ugu horeysa wax ay isla ogyihiin inay dhistaan marka waa in lagu boos gareeya cidii ule galaan galu leh inuu dani mo noqdo nin state building ka qayb qaata tusaalahan Xasan markuu tagay meeshii la yiraahdo Garoway meen isaga la taliye la oo arrimaha sharciga kala taliye baa la socday waxaan ku dhawaa what's going on saddex habeen meeshii uu ku chaadnay bii guuri macnahi ee meeshaas 3 night buu ku bariyay kaliya inuu kala yimaado bal wax ay isku fahmaan oo ummadan horey loogu wado Green Night waan ku jacdadnay buur markii dambe islaanka u yimido qada u sameeyo raaya u yiriyo marka waxa loo baahayaa dadka reer Puntland inay iyaguna gartaan bal meeshoodii iyo booska ay umada Soomaaliyeed ku lahaayeen waa mid muhiim ah la'aantoodna lama dhaqaaqayo laakiin xariga waa inay dabciyaan state building kana ay ka qayb qaataan arrinta ugu muhiimsan ee meesha taalana waxa waaye in maalintii Xamse la magacaabay maalintaas dagaalku bilaabay dani ilaa hadda uu ku jira in dadku ay boogaha ka boodboodaan ma aha taana in xal loo helo waa muhiim iyadana marka maxaad oo suxuur baad ma aragtay ku soo gaadhay oo ku salaamaya oo ku soo dhigolaan walaal aad iyo aad oo maasanta maxamed oo igana raali noqo waa ku tacdinay raali aad boo 14% raali noqo waxaan rabaa abukaata abdullahi siigaal inaan siiyo ka badana laba kelmo aad abdullahi abukaata abdullahi soo dhow soo gaar waa mahadsantahay maxamed ma ku fogaanahay waa ku salaamay dhamaantii maxamed laba maxamed iyo Soomaali kufur aad dhomay saxda ahay iyo abdirsaaq waa ku salaamay dunyo deereg waa dhamaantii badan tii firi horta waxa usoo galaan usoo qabsaday anoo qoslay waxa usoo deeq waxa uu sheegay analogy oo sameeyay exactly wa analogy oo sameeyay Cabdirsaaq Abeen Nawid mar aan meeshan ku doodeynay oo ah tan maxalada safiirka iyo xilibaanka xilibaanka dadka doorto safiirka dawladda doorto labadaas ay kala yihiin awoodahooda marka taas
markii code semantics oo ana sheegtay originality information meesha ku yimid oo Cabdi Saaq taas waa mid ahayd tan kale hadda article 71 ayaa sheegayso in ay maxaa dhaha senate ka mas'uul yihiin bulshada dood goboleedada taasna waxa cadeynayo article ka saashay muhiim si ugu yihiin aataalo waxay mas'uul ugu yihiin dastuurka wax ka bedeldiisa madaxweynaha magacaabadiisa wax hadda akhrisay ku taala 71 oo dastuurka ayaa qeexay okay taas haday saas tahay representation ku wala sharxay marka oo inay mas'uul ka yihiin aqalka sare marka taas leh aniga xoojin lahay tan kalena maxkamada sare maxkamada dastuurigana waxa waay maxkamada dastuuriga waxa ku shaqeysa qodobo oo dastuuri ah waxay saraxdaana waa dastuurki hada dastuurki qabi u yahay ama oonan saxsanayn maxay ku shaqeynaysa marka waxyaabaha oo dadku isku haystaan waxa waa yes habraac uu sheegayaa laakiin dastuurki dhanaaba khaldan sababtoo article 147 142 aa jirto oo dhahayo dowlad goboleedada oo ka horreeya dowladdan dastuurkeeda ku dhaqaya wax saxan miya taas waa maya dastuur saas u qaldan oo taas ku jirto marka waa in la saxaa marka la saxayaan maxay tahay waa in la sugaa laga gaarayo qodobka chapter 9 iyo 10 oo adeega garsoorka iyo dastuurka maxaa la waxyaabaas la sheegayo waa okay hadda soo noqon arrintii laga hadlayay ahayn madasha madasha yas qaanuni ma laha oo wax ku dhaqan geliso laakiin madaxweynaha hore u sheegay iyaga hore u sheegay waxay dhahayn wax alaala waxa ku heshiinay baarlamaanka keenaynaa baarlamaanka ayaa sharciyad ka dhigaayo sida adiga oo kale 4,000 qof oo haday ay partition ay sameeyso wax soo propose gareyso qasab waxay ku tahay baarlamaanka inay fiiriso oo waxa ay ka hadlay dadkaas ay ka doodaan haday sax tahay wax ka bedelaan haday saxayn iska dhaafaan marka sidaas oo kale ay ugu leeyihiin xaq waa xaq muwaadin ah marka ma la dhihi karo madasha waxa iska soo qorqortay sharciyada laga dhigmaya madasha waxyaabaha ay soo qortay dhan waa la bedelay 1900 marka waxa loo jeedaa maxaa la madashi inay compromise sameeyso awoodda ugu sareysa ee waddankeena oo sharci dejinta inay leeyahay baarlamaanka aa u soo noqdo walaashay dunida aanu aad u salaamayo arintan mashaariicda ah hadda koora waxa uu yimid moolac aan noogu yimid wasiir xamge oo noo sharxay wili wuxuu cadeeyay wasaaraha inuu yiri xataa lagama rabo Puntland inay keento accounting oo ah wixii ay qaaday wixii sameysay inay soo cadeeyso wuxuu yiri projectooda hal la siiyo xaqaataan hatta wixii diideen macallimiinta lacagta ee maxaa laha oo loo qoonday inay qaataan marka waxa hortaagan ma ahan dawladde waxa waaye maamulka jira meesha wasiirki aniga afkiisu isku wadi wuxuu yiri anigaaba kasoo jeedo yiri Puntland anaas maxaa la dhahaa xildhibaan ka tasa Puntland sidee u ogolaanaya in dadka aan matalayo mashaariic loo diido marka taas waxay cadeynaysaa in meesha dadka joogo in ay rabaan bulshadii iyo dowladdii iyo inay isku diraan bulshadii marka su'aalaha meesha taala waxa waa oo laga leelaxaa legalityga ah madaxweyne deni xaq muxuu u leeyahay legal ah iyo xildhibaanada xaq muxuu u leeyahay oo legal ah marka dastuur laga hadlayo oo act of the law laga hadlayo waxa xaq u leh iyagana matalaan maxaa la dhahaa bulshada sida u matalo asaga ee xildhibaanada xildhibaanadana ma ahan ma arkin qof suuq laga soo qabtay waxa waa qof asaga gacmiis ku soo doortay marka waa inaan fikirna asaga gacmiis ku soo doortay marka hadii dadku asaga soo doortay ay gaar mareen yaa marka yaa masuul ka noqonaa marka nin careysan waay rozaro rabi simple logic aan isticmaalo wuxuu ahaay hadii maanta container daawo la keeno oo insulin ilaahayna ma keenay aniga iyo Cabdi Saaq iyo Deeq Binaali iyo Yaska iyo Maxamed Cilmi aan u wada baahanahay insulin kaas necessity oo yahay iskuma qabsan karno insulin kaas waxaan sameyn karnaa container ka tamaal digna baakadiisa aan tirino
قف والبا إنه قاطر إنسلين كاس لو تلقى له لايف سيفين كقف والبتكتيس أو قاطر لكن هذا إنسلين كسكو قفصنه وحي عدين أتهاي أنا وحا سكو هيسن إنسلين كما وسوبرمسي نوو جفتا قاركين أي أمسينهين إنه they have more right they are more valuable than عبد الرساق دير بنالة يو أبقاطر بلاس لغير so realistically أنا قا conclusion كي يقصوا بحضر دوضاها واحد ونقفهم lately وليبا especially مركي يقدم بيسولوك مداشا قرنك اللوك لتبي it's very simple هدي أنا قا أنا ربادل كان إنان هجاجيون وحقبتو وإن هورت آمن سانها equality ومدى because دل آن equality كل سنين ودل injustice كل سن dalku haduu injustice ku dhisan yahayna waa dal inevitable ay tahay inuu dumaayo maalmaha maxkamada inaga marka we need to uphold equality ga ummada Soomaaliyeed iyo maamulka goboleedyada oo neerahna maamul maamul ka sharaf badan ma jiro la farqa bayna arabiyyin wa ajabiyyin illa bi taqwallah uf wal ba haquliya wa muwaadin equal rights equal share of wealth and equal services in la helo maamulada no joogana dowladda federaalka ma aha inta kale inay noqdaan administrative or political ay isan noqon karaan political kana la dhaw xisbiyaha la soo doorto xisbiyo isku dhafan maamul walba afarta xisbiyo soo baxda in la dhaw waa inaad ka wadato tiraa cayiman every maamul goboleed saasax aad ku noqon kartaa kursina xafiisna uu kaaga furan yahay every maamul goboleed tiraa cayiman aad ka wadato every maamul goboleed saasax xisbi ku tahay xisbigi talada ku guuleystaa inuu dalka noo maamulo afarta sano shan sano soo socda kunti aniga dadka aad iyo aad ku dhaliilan ku jira Saciid Cabdulahdani it's quite obvious waxa aad waaye Saciid Cabdulahdani siyaasadiisu not Puntland waa inay dadku kala fahmaan hadda qorqor dad waxa jira reer galmudug oo aan taabacsanayn laakiin siyaasadda asagu uu la yimaado iyada waxay noqon kartaa siyaasad oo cohesion leh oo dadka isu keeni karta ama waxay noqon kartaa diyaarad siyaasad kala dirta dadka reer galmudug haddii dadka reer galmudug gudahooda laga arko friction waxa meeshaas ka cad the wrong leadership inuu meeshaas joogo qofkaasna uusan capacity u lahayn inuu maamuli karo anigu maanta waxaan dhageysanahay maanta waxaan la hadlaa raaliiga noqda qof ku jira shirki madaxweyne Saciid Cabdulahi Dani haddii tartan warqad ugu dambeysay lagu soo saaray dadkii shirka ku jiray honestly truly waxay cabsi ka qabeen shirka wax ka soo baxdo before oo shirku oo is waraaqad soo baxay walla isku qabsada laba loo kala jabay qaybtii ugu fiicneed aragtidooda anaga ahaan markii warqadu soo baxday ayba noqotaba qaybtii Soomaalinimada xeerisay waa sida hadda ay wuxu socdaan hadda sida ay wuxu socdaan idin sheegaa qofkii hadda Nairobi uu joogaa realitygana waxa waa waxaynu u baahanahay walaalayaal oo ninkeena markuu qaldan yahay inaan dhaano waa khaldanta Xasan Sheekh dhan dhikana waa khaldanta dhan dhikana waa khaldanta qorqor dhikana waa khaldanta one we need to uphold the law because without law waxaan noqonayna skeleton iska socdo oo dowladnimo ma jirto nimana meel noo fadhi wadanka iska maamulnaa waxa rabaan inay sameeyaan wadanku ma jiro ma socdo sida kale waxa kale aan fadhab aan tayar aniga aan ka noqdo caaw qolkan aan u furay doodaha macnaha aan ku dhisneyn ee garbaha la isku gelinayo rakada waxa jira saaxiibadeey oo aan markii hore meelo badan ka soo wada dagaalano doodan badan aan soo wada geli jirno aan aad isku fiicneyn hatta hadda doodi wixii gaartay maxamed muxtar waa war badan yahay kor loo soo qaaday waa naga war badan yahay doodan meel aan uu ka galaa ya wallahi hadda beena moodi lately qolal rag saaxiibana ay iga dhaartay hatta way soo qoray way sheegay no adiga ma soo buku dibeena dooda taas wixii keenay dood caafimaad qabta ma saan hadda doodaha aan ka doodayno qolo walba equal share la siiyo of the mic view gaagana qofka fiiri aniga I am a liberal markay noqoto when it comes to politics aniga I believe a constructive argument dadka isku soo dhaweysa waa isfahmayna nin Soomaaliga iga badiyo walaalkeyo aqli badan aad u aqli badan ahad koor wuxuu i fahamsiiyay er Soomaaliya oo I never paid attention like runa wuxuu dhaa Soomaalidu way hadlaan maana ma sheekaystaan because labada qof markay sheekaystaan intii isdhageystaan oo isfahmaan ay kala garnaqsadaan laakiin labada qof markay wada hadlaan way imaanayaan qof walba turur waxa ku jira sheega wax isdhageysanaya male kan dhabta ma gelinay kala ma ka bixinay kan xaq ma aada kan xaq ma aada al umurki waxan ku soo gaban gabeena just ummada Soomaaliyeed oo hal mid kaliya fahma maalintii Ethiopia ay tirisay la xan qaadana anagoo dhan waa wareer
qamisiidan qaadana imaamada han qaadana boosaasi iyo garow dalinyarada inta xanaaqeen oromadi waraaqada u jareen ay dhaqan baa wadanka baa yisi isma difaaci karno laakiin inagoo dhan xanuunki wuu wada taabanaa marka anigu waan qabaa inay inevitable tahay lagama maarmaan ay tahay si aan u istaagno inaan dowladnimadeena dhar u gelino constitution-kan aan dhammaystirno hadda caawa waxaan ka wada hadalnay raggii aan wada hadalnay oo shirka ku jiray in bal xitaa aan isku dayno even xitaa in la sameeyo dad isku dhafa oo academiga oo inta meel press conference ku qabta dhaha annagaa matalna meelahan oo dhan annagaa dad academiga ah ma aqbalayno waxaan la wado mana yeelayna daway wadanka fragmented loo gelinayo labada group waxay ku qasban yihiin in meel inta la wada fadhiisto wax la soo saaro lagu heshiiyo constitution-kan laga move gareeyo meesha uu joogo because dadka interestigooda oo ku dhumaayo ayaga ma ayaga lacag haystaan nimankan all of them were rich laakiin hooyada garowe iyo dhusmareeb iyo xamar iyo joogta miskiinta oon xoolaha haysan oo dhibaataysan oo canshuurta laga qaadayo maalin walbana korkeeda buruuniga lagu kor ciyaarayo waa problem jira marka we need to think about the general interest of this nation teeda kale doodaha milisiyan toxic laga dhigin dooduhu markay toxic noqdaan dood ma ahan waxay noqonaysaa cabdisaaq sheegay constitution-kii iyo shuruucdii dalka iyo interestiga waxa loo soo qaadana AK-47 ahaan oo dalla iskaga qaada waa mahadsantihiin aad iyo aad idinkaga mahadcelinaa waa jecel laakiin ma awoodo sucuurtayda aniga almost waa gabagabo waana daale khayra idiin rajaynaa aqoonyahan cabdirasaaq aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa your wisdom iyo aragtidaada iyo the simplifying way aad isku dayda mar walba ummadda soomaaliyeed inaad u fahamsiiso war wake up this is not what you guys are talking about is not what loo baahan yahay in laga wada hadlo interestiga dalka layskuma khilaafi karo laakiin waxa laysku haysto waa interest personal ani marra dhihi jiray there is no way layskugu khilaafi karo insulin inaan qaybsanno dowladnimadu waa insulinkao kale ma jiri karno bilaa dowladnimo insulinkana qofka u baahan